nin walba wixii horay Soomaali aad ugu xadday baddeedin u gadateen Ilaahayaa idin arkaya awooddan asaaska leh. Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Baydhabo ku qabtay Cornel Ibrahim Aadan Isaac Dabaleeb oo asaga ka tirsanaa saraakiisha hore ee ciidamada hoogga dalka wuxuu ku saabsanaa xaaladaha maanta uu marayo dalka Soomaaliya. Ugu horreyn Cornelka wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dalka Soomaaliya. Cornel Ibrahim Aadan, gaashaanle sare Ibrahim Aadan ah, ayaa waxaan duubayaa shir jiraa'id oo igu dhalatay wacyiga maanta maraayo waddanka iyo qaababka socda. Markaan dareemay anoo waayo arag ah 1944 dhashay, wixii ka dambeeyna waxbarashay iyo ciidan ahaa ciidamadii Aalibowey la dhihi jiray aan ka tirsanaa, ayaa inaan wax aragtidaydii inaan kala baxo waxaan hadda socdo iyusay soo marnay. Markaa isbarbar dhigay ayaa waxaan maartay cabsi ah igu dhalatay in maartay ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada iyo rafaadka soo martay. Haddana aan dareemahayo in horusocodkoodii la dabandaabinayo. Aniga waxaan ahaa ciidamadii hore oo ka qayb galay 64 dagaalkii Togwa Jaale aan ku jiray. Cornel Ibrahim Aadan Isaac Dabaleeb wuxuu sidoo kale digniin culus u diray xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka, wuxuuna muujiyey in gobollada Koonfur Galbeed ay imaan karin xisbiyadaasi inay ka higaan bulshada reer Koonfur Galbeed dagaal karana xisbiyadaasi. Axzaab been ah la soo abuuray, isbahaysi way la leeyahay. Waxaan u sheegaa axsaabta Sheekh Shariif u horreeyey in xisbiyan wadina ayagoo leh imaan karin Koonfur Galbeed imaan karin dagaalan ka xigna haddii xisbigaas yacni Baydhabo laga furaa mase Cudduraan laga furaa amba Shabeellada Hoose laga furaa ay timaado, ha ogaadana haddaba Soomaali Muqdisho ha ka raadsidaan wixii ay rabaan. Ugu dambeyntii Cornel Ibrahim Aadan Isaac Dabaleeb wuxuu si weyn u ammaanay nidaamka iyo maamul wanaagga uu hormuudku ka yahay madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafti Gareen, wuxuuna sheegay inuu yahay shaqsi ka taliya aayaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed. Waa sida waraysiga gaarkan siiyey warbaahinta Shabeelle. Lafti Gareena la keenay, Lafti Gareena ilaa ay hadda wax dhibaato ah oo hadda laga sheegto ma jiraan. Wuxuu noqon doonaa Allaah og, wuxuu noola muuqdaa nin yacni dadkan wixii ay rabaan ii dantoodii ninka talinaya uu eg yahay, Allaha ka dhige. Wuxuuna ugu baaqayaa in bulshada reer Baydhabo xilligan ay u baahan yihiin gawaarada gurmadka ee loo yaqaano dabdamiska, maadaama magaalada Baydhabo aad u weyn tahay wax kastana ay dhici karaan. In ay hesho baabuurta dabdamiska ah ugu yaraan labo, Baydhabo waa weynaatay. Intaasoo qaxooti ah, intaasoo qaxooti aha ku jira. Marka taxadir ma laha dadka qaxootiga ah, caruura wita daba kici kara, oon la qaban karin ilaa dad badan baabi'imoogii aan laga gaari karin. Marka in laba baabuur oo dabdamis ah riggoodii lasoo tababaray aad u keento Baydhabo, ganacsatada ka qaadaya beesada dowladda federaalka lay ka qaadayaba la'aan ma laha madaxweynuhu ku dadaal taas. Hadalkan kasoo yeeray saraakiisha ciidamada hoogga ee xukuumaddii dhexe ee dalka
ayaa imaanaya xilli ciidamada hoogga ay ka guuleysteen go'aan ku haynta iyo la wareegidda deegaano badan oo ka talin jiray kooxaha gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Maslax Saale Maxamed, Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.